Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaaleyga qaaliga ah dhammaantiin waa idin salaamay meel walbo adduunka ah ka joogtaan waa walaashiinu Maharuun iyo mar kaleetood baliis kanaalkayga hadaa ka hesha subscribe laagta commentiga dhiirigelinta waa xagiina maanta waxaa inoo wadaa qiso cajiib ah qisadaas oo la magac baxday gabadhii waalneed xaggay ku dambeysay gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Ruuto qisada marka sidaan ayay ku bilaabanaysaa Ruuto waxay dhalatay 1980kii qisada marka si aan u fahanno bal wax yaraan dib u laabanaynaa Ruuto waxaa dhashay hooyo top model ah oo fashionka xayeysiinta iyo sameyso dhashay marka hooyadaas maadaama ay gabar yarna iyadana markaas ahayd maysan rabin inay ilmo dhasho programkan uguma jirin inay ilmo dhasho ninkan way u sheegtay wuxuu ku yiri ana ilmo dhala ma rabo sidaas isku guursadeen marka ayadoo rabin inay ilmo dhasho asiga raali ka ahay wax yar kadib uur ku soo baxay uur markay yeelatay Ruuto markay dhashay haddana wax yar kadib uur kale ku soo baxay gabar kale dhashay laba gabdhood sidaas ku dhashay maamadii marka hoosheeda iska sii wadataa modeeladeeda iska aadaa ilmo mad daryeesho ilmihii aabihiya booski hooyadii u galay aabihiya daryeeli jiray aabihiya dhaqaaleynayay adiga maamadii maalintii dambe waxay soo baratay nin oo sideedo kala ah asagana rabin ilmo inuu dhalo isku fikrad ay noqdeen gurigeeday ku soo laabatay waxay tiri nin hooyo furiina u baahanahay furiinkii sida ku kala qaateen ayadii iyo aabihii maalintaas ugu dambeysay gabdhaheedii intay ku dambeeyeen intay ka baxeen ma sii daryeelin ma sii dabagalinbo maalintaas ugu dambeysay kadib Ruuto waxay bilowday inay maxay ahaayeen habeenkii riyooto habeenkii markay riyooto maxay ahaayeen ayadoo qaawan dharkii iska siibaysaa way baxee albaabkay furay dadka dhan wada hurdaan jidka laga soo qabanaa marmar waa lagu soo kacaa waa la qabtaa marmar booliiska soo qabto markii dambe eedadii waxay tiri ninkeedii waxay ku tiri aabahood waa gabdhihii aabahood waaya gabadhan waxaa ka siiya dhakhtaray geeyeen marka gabadha intaas kaliya kuma eka sheekadeeda iskoolkane macallimiintii maalin kasta way ka soo dacwoodaan ardaydii waa looga soo dacwoodaa iskoolkii wax ma baranayso waxbarashadeedii waxa waaye hore uma socoto gabadhii markay dacwadiin ku badatay habeenkii sida dharkiina iskaga dhigtay iska baxayso maamadii waxay tiri ninkeedii la hadashay waxay ku tiri gabadhan way xanuunsan tahay dhakhtar aan geeyno dhakhtaray geeyeen waxa lagu soo ogaaday inay xanuunsan tahay kaniina marka loo bilaabay kaniinkeeda qaadan jirtay iskoolkeeda si fiican u baran jirtay riyadii way ka go'day isqaawinaysay normal ay ku soo laabatay ayadoo sidaas ah oo xaaladeedii sidaas marayso aabihii dhintay aabihii markuu dhintay gabadhii way weynaatay way qaangaartay wiilay isbarteen marka wiilay isjeclaadeen wiilkii markay isjeclaadeen uura yeelatay uurkii markay yeelatay gabadhii way jiratay hadane jiradii siiro ay kasoo bilowday daawadii waxba ma u tareysabo gabadhii marka way dhashay markay dhashay cunugii ay dhashay waxaa loo dhiibay walaasheed ka yar maamadii waday maamadii eedadeed oo aabeed qabi jiraa waday meesha waalidii ku xareysay wayna kasoo tagtay gabadhii marka waxay isdheeysay maadaama meesha waalidii lagu xareeyay ninkii ku jeclaay wuu ka daba imaana walaasha way ka daba imaanay way ku ogaanay eedada way ku soo booqanay hal cid kuma soo booqanin meesha waalida ah hal cid ku soo booqata ma lahan waxaa kaloo jirto gabadhii walaasheed ahayd waxay guursatay ninkeedii ay jecleed ay guursatay waa walaashii yareed waxay guursanaysaa Ruuto ninkii ay cunuga u dhashay ay guursatay ay isjeclaadeen way guursatay cunugii isla koriyeen cunugii maanta 19 sano jiraa Ruutana 19 sano ay waxay ku soo jirtay meesha waalida hal qof oo ku soo booqday malahan hal qof xataa oo niyad u dhisay uma imaanin wax familiga ka socdo uma imaanin hooyadeed uma imaanin walaasheedna haba sheegin oo cunugii iyo ninkiiba la wareegtabo nolosha dhanayba kala wareegtay eedadiina awalba eedadaa geysay eedadana ma warabinba gabadha way dhibsan jirtay eedada waxay waay eedada naftirkeeda gabadha si xun ay ula dhaqmi jirtay Ruuto marka 19 sano kadib way reesatay
maantadan la taagan yahay oo 2021 ah 2 maalin ka hor aan dhageystay maxkamaday saarnaayeen. Ruuta way reesatay, kaniiniyadaada qaadaa la yiri, magaalada gal, waa shaqaysan kartaa, guri waa degi kartaa, noloshaada waa wadan kartaa. Ruuto markay ka soo baxday meeshii waalida waxay maxkamad soo saartay eedadii oo meesha ku xareysay waxay ku tiri waay xataa hal mar ii soo booqan weysay, haddaa iga naxaysid. Eedadii maxkamad saartay, maxkamadii eedadii waxay ku go'aamisay maamada ina 100,000 oo euro lagu ganaaxo. 100,000 waxay siinaysaa Ruuta la siinayaa 100,000. 100,000 maamada looga qaaday. haddana hooyadeeda maxkamadda soo saartay waxay tiri inay ibiishaan rabaa. Hooyadii kuma biilaayay tiri, qof weynaa tahay, shaqayso, shaqo raadso. adi maxkamaddii warkii maysan dhageysanin. Xeerka oo maxkamadda oo waxaa lagu qaaday qofka markuu xanuunsan yahay, xeerka ahaa looga qaaday maamada lacag bishii 1,500 inay ku biisho, maadaama maamada top model casri ee lacag badan ay qaadataa. bishii 1,500 looga qaaday. walaasheed maxkamadda soo saartay. walaasheed waxay ku tiri ninkiina way iga xoogtay, cunugeygiina way iga xoogtay, haddana cunugeyga xataa ma rabo inuu islaamo, wuu diiday. maxkamadda walaasheed soo saartay. walaasheedna sidoo kale ayadana waa la xukumay. waxaa lagu xukumay inay wiilka ay u ogolaato. wiilkii marka Ruutadii naftirkeedii ahayd oo wiilkii maxkamadda soo saaray, waa wiilkii yaraa oo 19 jirka ee markii dhaleysay. wiilkii wuxuu yiri hooyaday ha iga dheeraato, waayo ma rabo arageeda inaan la kulmo, ma rabo. waxaasna waxaa ka dambeeyo aabihii dhalay iyo habaryarta soo koriso isguursadeen ka dambeeyaano. maxkamadda markii dambe waxay dhaheen waa hooyada, waa inaa la kulantaa, maadaama oo dadka qofka markuu oo dhaafo 18 sano hadalkiisa soconayo. waxaa lagu yiri hooyada waaye, isbuuci mar la kulan, qasab ma jiro. maxkamadii marka sidaas ay ku dhamaatay, maadaama oo la ganaaxay maamadiina 100,000 laga qaaday, hooyadiina inay 1,500 bishii ku biisho laga qaaday, walaashina sidoo kale xaqii looga qaaday. qisadii sidaas ay ku dhamaatay. Ruutana way reesatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.